بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. آذي أدبان الدين سلام يا وزيرك وضياشة وتشرفت دمرك تذكير قيمة له هل كان نقصر وي آذي أدبو ما سنتين مرلبات وحن إذا كسدنا سلام dadkii Soomaaliland madaxweynihiyadii guurtideedii baarlamaankii iyo shacabkii reer Soomaaliland oo aanu salaan digran idin ka sidno waa sida wasiirku yiri horta waxa la yiri ab school meel la moodo shato qorna isku ma seeno kulli waxa wadanka ka socda aad iyo aad baa ula socotaan marka wadankii nabad buu ahaa ugu roobanaa hawl adag baa inoo taala sidaan aanu ku qabno aad buu uga hadlay cabdillaahi iyo wasiirku wuxuu aad carabka ugu dhuftay isku duubnaansho qarannimo midnimo iyo qabyaaladda oo aanu iska dhaafno waxaanu qabnaa hawsha inoo taalla inay hawl adag tahay dadaal badan baynu soo samaynay wadanku meel fiican buu gaaray hase yeeshee waxaanu u baahanay inaan hore uga socono aad waxaan idin siin doonaa maybe waqti inaa idee su-aalana weydiisaan oo hadalka ku dheeraan maayo hase yeeshee haddaan in yar ka idhaahdo arrimaha dee ka socda ee xagga caalamka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa khaasatan dadkan maanta nasoo casuumay imaaraadka oo si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh noo soo dhaweeyey inaa la socotaan dhowaanshahana la soo dhaweeyey iyo securityga 24 hours-kana ilaalinaya ee sida mas-uulnimada ah ee dowladdan iyo xukuumaddan imaaraadku ay noo soo dhameysay waa mid aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno una hayno ognahayna inaanu dad walaala ah oo wada dhashay oo waxyaaba badan ka dhexeen oo taariikhi ka dhexaysa aanu nahay taasaanan u sheegnay waanana la soo dhaweeyey si sharaftilana waana loo soo tixgeliyey aad iyo aad ba horta uga mahadsan yihiin waxaan kaloon ku dari lahaa intaa farxad bay noo tahay idinkoo maanta jaaliyadii walow siduu odayaashu sheegeen aad moodo in dadkii anaa warku wada gaarin intiina halkan joogta ayaa dabcan warka dadka gaarsiin doonta aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa inay sharafna noo tahay inaa noo timaadaan oo tanaa bal aan iswareysanno wada tashanno wax isweydiino wax isku biirino bal waxaa qabtaana noo sheegataan waxay idinka nala tahayna aanu idinka dhegaysano waxaan qabaanu shakhsiyan labadeeduba waxaan nahay laba wasiir oo cusub aanu malaa bil iyo bar baan wasiir ahaa wasiirkuna malaa 11 bilood iyo intaasuu ahaa markaad eegto dee labadeeduna dabadaan inta badan ku maqno sidiinoo kale aanu ahayn dee qurbajoog aan isku sheegi karaa hase yeeshee waxaanu goosanay labadeeduba inaanu wadankii tagno ummadda u shaqayno hiilka iyo maaragtay dadaalka ay ummaddu waddo aanu ka qayb galno marka horta waxaan idinkula talin lahaa dadkiina faraha badan ee halkan jooga ee ama aqoonta leh ama cilmiga leh ee ama xoolaha haysta in ay idin daa'iman ka fikirtaan in dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo ummaddiinnii ay idin baahan tahay aad iyo aad baa dabcan dadka dabadda jooga waxtar xoogle inoogu leeyihiin waa la socotaano dee dhaqaalaheen iyo lafdhabarteennu waxay ka timaadaa dadka dabadda jooga iyo shilinka ay soo dirayso hase yeeshee waxaan idku talin lahaa intiina halka joogtay inta dabadda naga daawanaysaba inuu dadku ku dadaalo inuu yidhaahdo wartalo maxaan ku biirin karaa dadkaygii iyo dalkaygii iyo ummaddaydii oo dadku ay volunteers noqdaan ay dadkoodii iyo waddankoodii ku soo noqdaan oo ay u shaqeeyaan anigu waa la socotaan of course waxaan ahaa dee nin hay-adaha caalamka u shaqeeya weliba meel sare ka gaaray laakiin waxaan arkay dabada laga shaqeeyaa inaanay waqti badan ii harin oo ay ila tahay inaan ummadayda dadka u shaqeeyo marka I think waxaan ka codsan lahaa gebi ahaantiin inaad ku dadaashaan inaad tahay war maxaan bal dadkii ku biirin karaa aqoontaada cilmigaaga aad waxtar xoog leh ummadda u taraysaa qof kasta habeel bel meeshiisa uu ka dadaalo yidhaahdo waxaad ku biirin karta ummadaadii ku biiri dadkeennu anu say ugu muuqato walow aan dee bil keliya joognay waxaan qabaa inaynu talentkeenna u baahan nahay aqoonteenna u baahan nahay talo u baahan nahay oo wada tashi iyo isku duubnaan iyo meel kasoo wada jeedis aanu meel ku gaadhayno idinka waa la socotaan wada hadalayn xamar la bilownay cabdillaahi baa carabka ku dhuftay waa
labaatan sano weynu kala aamusnayn engagement iyo dee wada hadal iyo howlaha inoo bilaabmay. Waxaanu filaynaa walaaladeenna aynu dee wada dhalanay walaaltinimo iyo diin iyo luqad inaga dhaxayso, si inaanu si laba wadan oo walaala oo jaar ah oo iskaashada u wada shaqaysano, ayana ay fahmaan inaanaku kalgacayl iyo walaaltinimo hayno, laakiin ay Soomaaliland dee goosatay inay gaar isu taagto, xamarna gaar isu taagto, walaaltinimadeen iyo wanaageedun halkeenii kasii socdo, laba wadan oo iskaashada aynu noqono. Himiladaydu waa taa oo taanu maaragtay wadahadallada u bilowneyna inaanu isku caqli celino, aanu sidii aanu wax u wada qabsan lahayn anakoo laba wadan oo walaalaa hawsheeda u galno. Taasaanu ku dadaalaynaa, waa bilaabantay. Ilaahayna ha nala qabto, ayana Ilaahay ha la qabto, inaanu sidii aanu bal dee walaaltinimo oo inakoo iyadoo qurux badan u kale amba bixi lahayn aynu falugeed qabano. Dadkeennu intooda badan waxaa laga yaabaa inay dee ishuugeen maaragtay ictiraafka iyo recognition-ka ay aad iyo aada carabka ugu hayaan, laakiin waxaynu qabnaa in waxyaabo badan oo wanaagsan aynu qabsanay oo ay ka mid tahay nabadgelyadu. Waxaanu qabnaa security-gu iyo nabadgelyadu inay ka muhiimsan tahay awalan wax kasta. Marka waxaa la odhan karaa maanta waddankeennii nabad iyo security fiican buu haystaa. Waxaa labaad ee aan ka shaqayn doonaa waa horumarkeennii iyo dhaqaale raadis iyo investments iyo development. Waxyaabahan imika halkan u nimidan dowladdan Imaaraadka kala hadlayna waxaa ka mid ah sidii aan wax wada qabsan lahayn, wax noola qaban lahaayeen, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto jidad, ama ha noqoto waxtar kale, ama tababar ha noqoto, ama maaragtay iskaashi aanu uga wada qayb galno. Waxay naga soo casuumaysaa ula socotaan shirkan ka dhici doona maaragtay piracy-ga 2012-2013. Waxaanu ay u nimid inaanu bal sii gobol xaadno shirkaas wuxuu yahay iyo halkaanu ka galayna aanu iska eegno. Mana rabno inaanu galno meel aanan annaka noo habboonayn, laakiin aanu iska hubino meelahaanu tegayno iyo maaragtay sidaan uga qayb gelino. Waxay nala tahay annaka haddaanu nahay dowladdii inaa aanu qabno in midnimadeenna iyo qarannimadeennu ay ka weyn tahay wax kasta, oo khaasatan imikaan waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid a bilmathal miidiyaheenna, jaraa'idkeenna, TV-geenna oo intiisa badani cay iyo fadaa ay xun tahay, ee qofka wax qoraya aanu ka fikirayn war waxaanaad qoraysaa qaranka miyuu duminaya, qofka wax qoraya aanu jirayn tolo maxay waxa aad qortay u geysanaysaa, ee waxyaabo badan oo bilaamicno iska hadal dee aan khayr lahayna intooda badani ka qoraan. Ilaah waxaanu ka baranayn ayana fahmaan in ay dee conduct-koodii siday isu maamulayaan dadka miidiyuhu ay sagaajiyaan. Waxaanu aaminsanahay miidiyuhu inuu rool weyn ka ciyaari karo gooni isu taaginteenna, qarannimadeenna, oo ay taa aada u tixgeliyaan oo ay ka baxaan maaragtay waxyaabahan aan deeq ina duminaya, oo aynu ka wada fikirno gebi ahaanteen sidaan inakoo isku duuban oo meel uga soo wada jeedna oo qarannimadeenna ka fikirayna oo qabyaaladda hoos u dhigayna aynu siirsanno. Haddii bilmathal dee reer kastaaba halkaanna kaala cidi soo degimaysa ama halkan ceel laga qodi maayo ama halkan sibir laga dee dhibaato ma inoo keenaysaa. Marka inuu dadku gebi ahaantood fahmo wixii alyaalo wixii inagu soo biira halkii doonaha laga qoda waa waxaynu wada leenahay, oo ninka seyrac jooga meyr ka shaqaysan kara ka meyr joogaana seyrac ka shaqaysan karo, oo ummad isku mida meel ka soo wada jeeda meel ka wada shaxaysa aynu noqono, oo aynu danteenna ka horreysino ta shaqsinimada, qarannimadeenna ka horreysino wixii qaran dumisa. Marka anigoon hadalka sii badinayn waxay la tahay male inaan de su-aalo idin siino oo na weydiisaan su-aalo oo wixii aanu ka jawaabi karo labeeda waa cusubnahay, laga yaaba inaan wax kasta ka jawaabin, laakiin we'll do our best. Marka aad baa u mahadsantihiin.